madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, kuwaasoo isla maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanadan ayaa kala ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo maanta ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay hob 72, xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay hob 130, xildhibaan Maxamuud Maxamuud Cumar oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay hob 79, waa xildhibaan Cabdirisaaq Maxamed Wacays oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay hob 112, iyo xildhibaan Cumar Yuusuf oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay 136. Shantan xildhibaan ayaa doorashadoodu maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaana shaaciyay in doorashadu ay ku dhacday si daahfuran oo nabadgelyo ay ku dheehan tahay. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo la tartamayayna wuxuu helay 75 cod. Waxaa xumaaday 2 cod. Halkaas waxaa kursiga ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Xidig. Intaa kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo qasriga madaxtooyada kulan gaar ah kula yeeshay shantan xildhibaan ee maanta la doortay, islamarkaana uu ka mid yahay Cabdirashiid Xidig oo ay mar isku qabteen siyaasadda Jubbaland, islamarkaana madaxweyne mar loogu doortay Kismaayo, ayaa waxay ka wada hadleen jihaynta doorashooyinka iyo sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho, iyadoo si gaar ah ay uga wada hadleen arrimaha la ku aadan sidii xildhibaanadan ay kaga dhabayn lahaayeen itijaa'iga siyaasadeed ee ku aadan gaarista madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yeelato. Cabdi Cabdisiibe, Muqdisho.